وحانو استاغي ان آن امانو كان مهد عليو شقا دي لغا قبطي شرعيان ما انت اللي اسحي عاد بل ما تنتين يودهان اذنكو اسكو دوبان كراها قفصان قارهان قدقي كشقي شرعيان وان هل كان هرتينا يدك صوماليات بوشيغي إن أي كجوتين واجبات كل أبو ترى قالي سيصحى هذا الكسرو حالي هذا وشيء ده الله أساسي وقدم بيسوي حوي إن أي تفترد صمالي إنه اللي ترى نقول يانو ملايين يا صحى أي كسم أيان حياها كسر جدبة أقل كسرة ما دام أنت بدن أقل كسرة أي سوي ما دام فوق عدايا رج يدمره oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo khibrada kala duwan leh waxa lagu metela Mareykanka oo ka mid ah wadamada inaga soo gaaray aqaladan baa camera halka labada waxa la yiraahdaa golaha aqalka shacab waa dhariga wax lagu karinayo marka dhariga marka wax lagu karinayo waad aragtay anigu uu karaa waxba ka daadanayo marka aqalka sarana waxa weeye masafkii hoose waxaas daadanaya ama ka dhiman ama gadoolada ayaa loogu talagalay inuu dhameystiro waxaa loogu talagalay inuu ka fiiriyo danaha deegaanada statistics inay meesha masaalixdoodii la matalay oo ay ku jiraan marka waxaan rabaa su'aalihii laga weydiiyey iyo sidii tifatirnayd ee sharciyan looga dooday iyo kuwii ka horreeyayna waan wasaaradda maaliyadda qayb ka ahaynba waxaan anigu xildhibaan aniga oo ah aqalka hoos ka tirsan oo shuruucda kasoo shaqeeya oo wax ka soo ansixiya qiraya inay si fiican looga maareeyo looga doodo in ka badan status su'aalood ayaan lix saacadood nala weydiinaya aniga iyo tiim wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo tiim technical ah oo farsamo oo looyara ku jira marka siiqada toosin iyo saxid iyo tilmaamid intaba waa lagu sameeyey waana sidii loogu talagalay marka waan ammaanayaa runtii ugu dambeynta waxaan rabaa inaan idhaahdo mudane guddoomiye mudaneyaalii marwooyin dalkeenna guud ahaan dib u dhis buu ku jiraa dib u dhiska waxaa asal u ah shuruucda la ansixinayo sharciga ka bilaabta waxaan sharciga loo hayay in lagama shaqayn karo waxaan anaga ballan qaadaynaa waxaan idiin sheegayaa maanta inaad u abuurteen fursad ka maqnayd dhallinyarada wax baratay xisaabaadka ka shaqeeya ee accountingka bartay oo awal hore shaqadii laga rabay soo qabsaday laakiin shuruucdii iyo habraacyadii ay waxooda ku nidaamin lahaayeen ay meesha ka maqnaayeen waxaad u hiiliseen ganacsiga iyo qaabka xisaabaadkooda loo dejiyo wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka maaliyadda dalka iyo canshuur qaadista iyo revenue-ga oo kulligood lagu xisaabinayo loona dabageli karo nidaam waafaqsan standardka caalamku u samaysto shaqo abuur inuu sharciga ka dhalan doonaa rajaynayaa ilaahay idinkii inaan dowladnimadeennii tartiib tartiibta usoo noqonaysa iyo horkacii uu qeyb libaaxda ka qaato aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah